munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey xogaha ku-xigeenka xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud ahna musharax u taagan golaha wakiilada Soomaaliland Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer qodax ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano iyo waliba ganacsato aad u tiro badan, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah haldoorka reer Soomaaliland. Haddaba ugu horreyn waxaa munaasabadaasi iyo waliba waxyaabaha ay daaran tahay faahfaahin dheeraad ka bixiyey Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer qodax oo asagu munaasabadaasi maamuuskeeda iyo waliba habdhicitaankeeda lahaa. Haddana qadadan waxaanu sameynay intii aanu saaxadda ku wajinay friendiska aanu ku ahayn siyaasadda, inaan runtii dee halkan aan maanta iskuu keenno oo runtii aanu isku maamusno qadadan oo laba qodob daaran. Kow, labadii bishii saddexdii bishii labaad baan ku dhawaaqay inaan ahay musharax golaha wakiilada u taagan. Rag badan oo halkan fadhiya iyo qaar badan oo dibadda jooga iyo rag badan iyo dumar badanna way ku soo hambaliyeen. Marka intii aan maanta Hargeysa ka gaari karayay, ayuun baan iyaguna runtii aan ku maamuusay maanta qadadeen oo ugu mahad celinayay taageeradii iyo hiilkii ay garab istaageen. Iyo dee in ragu kala raageeyey oo waxaa laga yaabay muddooyin badan in la kala raagay in dee kulamada caynka laisku yimaado oo lagu wada sheekaysto oo qaranka reer Soomaaliland dee haldoorkiisii wax badan baad u soo qabateene, dee in maantana runtii loo muxuu ahaaye qarankii loo fikiro oo tala iyo arrin wixii lahayo laisku guwaabiyo labada qodobba runtii ahayd. Siyaasiyiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo weliba qaybo ka mid ah haldoorka reer Soomaaliland oo munaasabadaasi qada sharafta ka hadlay ayaa waxay si weyn u tilmaameen shakhsiyadda Cabdinaasir Yuusuf Cismaan iyo kaalinta uu kaga jiro qaranka Soomaaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii: Cabdinaasir, mudakarnimo iyo waayeelnimo iyo odaynimo aanu daadeed iyo ciradeed lahayn, laakiin garashadeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay waan ku ogaa. Waxaan ku ogaa nin muddo dheer xisbigaa u cid ma geesnaba aan uga dhaqaaqin oo la soo shaqaynayay xisbigaa. Waxaa maanta u dheer musharaxnimo. Runtii waxay ku tusaysaa Cabdinaasirnaan walaa ku socon xildhibaan quraxe maanta wuxuu u eegayay inay shir guddoonka ku socda, annaguna waxaan leenahay lagu taageero shir guddoonka. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkii Cabdinaasir qodax casuumadda uu haldoorka u sameeyey, isagoo maxayday saaxiibadiisii ay jidka soo wada mareen siyaasadda ku casuumaya. Waanu kaaga mahadnaqaynaa, waad mudan tahay inaad maanta lagu doorto, waad mudan tahay in beeshaadi ku soo sharaxdo. Waxaanan ku leenahay Ilaahay kugu guuleeyo. Cabdinaasir saa loo yidhi waxaan qabaa inuu yahay nin da'diisa ka weyn, runtii muddo dheera siyaasadda Soomaaliland ku soo jiray laga soo bilaabo 2002 markii ururadii siyaasiga ahaa la aasaasay. Xisbiga wacide uu ka tirsan yahayna runtii uu yahay xisbiga ugu da'da weyn axsaabta Soomaaliland oo runtii kredit u ah isaguna Naasir. Runtii isagoo taytalada ugu culculus xisbiga wacid sida guddoomiye iyo xooghaye midna aan haynin ee laga yaabo inuu hayo xubin halkaa iyo xil halkaa ka hooseeya, haddana wuxuu ahaa xubin ku suntan inuu yahay qofka ugu baawarka weyn xisbiga wicid. Cabdinaasir waa ku bogaadeynaa inuu han leeyahay maantana uu u cimaamadan yahay inuu ka mid noqdo aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sharci dejinta. Kowaad, waa nin ku munaasiba, ammaan badan baa loo jeediyey, oon afgubaadsi ahayn laakiin run ah. Ragga halkan wada jooga dhamina Cabdinaasir waa ragga is yaqaanaa, isaguna waa sababta uu ku soo xushay ama ugu yaaray. Cabdinaasir waa nin xidhiidh badan dadkana, public relationkiisa iyo xidhiidhkiisu fiican yahay. Cabdinaasir waa laga sheekeeyey ku noqon maayo, waayo si dhaba oo xaqaaiqa ayaa looga sheekeeyey sawirka maaragtay Cabdinaasir laga haysto
anigu dhanka keliya oon ka eegay waxa weeye intii aan aqaano muddo dheer ahayd inuu yahay qof degan oo dulqaad badan oo sabir badan, waayo sabirka faraha badan waxaad ku garanaysaan halkuu joogaba intuu joogay baad ka garan kartaa. Sabirka faraha badan waxaan ogahay kun shay oo isagu si ka duwan u arko inuu ku dhex samri jiray oo ku dulqaadan jiray oo guulo waaweyna marka dambe sida la oga markhaati kacay uu maaragtay isku dhowaansho iyo isku dareen iyo ku dadaal jiray. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zamnews TV, magaalada Hargeysa.